geerida allah uu naxariistay abwaankii weynaa marxuum maxamed ibraahim warsam ahdraawi oo ku geeriyooday dalkeena gaar ahaan magaalada hargeysa jimcihii lasoo dhaafayna lagu aasay ayaa waxa ay taabatay geeridiisu dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaana looga tacsiiyey gobollo golayaal iyo guryo badan jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota ee dalka maraykanka ayaa ka tacsiisay geerida marxuum abwaan maxamed ibraahim warsam ahdraawi iyagoo tacsida la qaybsaday qoyskii eheladii asxaabtii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhanka kale jaaliyadda soomaaliyeed ayaa xustay in marxuumku kamid ahaa tiirarka hal abuurka soomaaliyeed door weyna ka soo qaatay ilaalinta dhaqanka horumarinta afka iyo suugaanta waxayna ku tilmaameen marxuumku inuu ahaa astaan midnimo iyo nabadeed geeridiisuna ay taabatay guri kasta oo soomaaliyeed waxaynu halkan u joognaa inaynu tacsi iyo baroordiiq u samayno macalinkii maansamihii mufakir maxamed ibraahim warsame hadraawi oo maalintii jimcaha lagu aasay magaalada hargeysa ka marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskii eheladii qaraabadii iyo intii afkaartiisa iyo fikirkiisa iyo wixii u taagnaa jeclayd iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto kuma koobnayn soomaaliya keliya laakiin adduunyada oo dhan wuxuu ahaa markaa nin tilmaantaal erayada ama afka soomaaliga waxaada waa laba qaybood waa tix iyo tiraab wuxuu ahaa nin labadaba u leh haybad gooniya oo haddii ay sheeko tahay na si wanaagsan dadweynaha ugu soo gudbin kara haddii ay tahay mid qaafiyad lena iyadoo qaafiyadaysan ugu gudbin kara allahu naxariisto abwaankeennii weynaa macalinkeennii weynaa macalinku badweyn buu ahaa anigu dadka dhegaysta keliya maan ahayn dadka ku dhaqmaan ahaa erayadiisa marka wax yar baan soo ururiyay halkan waxyaaluhuu sameeyey baan in yar idiin dulmarayaa wuxuu sameeyey waa la ii adimay axaddii sidaan kuu eegaye saxarlaay ha fududaan waan soo socdaa kowdhe waxna waan sidaa laba dhe samar yeelo weliga saxarlaay ha fududaan hooyoy la-aanta axmed gureymo uu dhiman ma gabla min darwiishkii geeyadu ma daalana heedhe sahray heedhe gabadhuhu waaninaya markaa ilbaxnimadu saas maaha sunnayaha qorqoro maaha dhabanada sibaaq maaha hadba suuf karkara maaha shaar iyo surwaal maaha wax siloon ku daya maaha sarsarada wareeg maaha saxan reer galbeed maaha salka dhiga guryaha seexda ku saliya rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahayd marka anigu in yar baan dulmarayaa dabeecadihiisii baan in yar ka soo qaadqaatay aqoonyahan buu ahaa abwaan buuxuu ahaa islaam runa buu ahaa asluub badan buu lahaa iimaan rasmi uu lahaa aragti dheer buu lahaa ujeeddo fog buu lahaa aayaha noloshuu yaqiin iftiinka geeskuu ahaa geeska afrika anigu taariikhdiisii waa naga sheekeeyey keliya waanu ducaynayaa intiiga horeysay waana qalbi jilcsanay anigu aadna waanu yaqiin marka waxaan leehay adduunyadu waa ayaamo tirsan oo mayloosay inay idlaanayso axadba ifkan ku ooli maayo ibliisku intaanu eda gelin ee aadaga necab ee buu naga yeel afkooda ka dhowra erayo xumo ammaan gelinaya aadmiga salaada ooga intaana jashu imanne iimaanadaga buu naga yeel aakhiradana ehelu khayriinta imtixaanka aflaxda allow naga yeel waxaan tacsidan u dirayaa eelkii iyo qaraabadii iyo ummadda soomaaliyeed meelba ay joogaan shanta qaaloodba oo uu ka baxay oo muddo badan oo dhowr iyo tobaatan sano ahba uu la wadaagayay afka iyo dhaqanka soomaaliyeed marka uu ka hadlaya eelkii hooyo intaana xataa midhaheeda dhulkay ninka keliya ee aan arkaya soomaali meel ay isugu timaado markuu mikrofoonka qabsado aada duqsiga maqlaysid halkay maraykankuna ka yidhaahdaan pin drop inama alamaalu biniyaat wa inamaa likuli mriin maa nawa uu qabanayay
oo uu ka tegay sadaqa jaariyana waa xaqiiqo weeyaanow intuu agoon caawiyey intuu maxaan ku idhaha masaajid caawiyey intuu maxaan ku idhaahdaa yacni dan caama dhisay intuu ceel qoday intuu maxaan ku idhaha geeda beeray geedaha xataa laftoodu intuu geeda beeray geedihii maanta la intifaacsanayo yacni ma tirin karno. Waxaynu isugu nimi tacsidii ama ducayntii aynu u ducaynaynay walaalkeen maxamed ibraahim warsame xirsi ilaahay subxaanahu watacaalaa sidaaynu ugu barino ugu ergeyno ilaahay subxaanahu watacaala ugu barino inuu ilaahay subxaanahu watacaalaa marti la jeceliya ka dhigo. Waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala marxuumkaa ilaahay waxaanu weydiinaynaa naxariistiisa waasaca inuu ugu deeqo ayaan ilaahay uga baryayaa. ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaalaa wanaaggaa loo qiray ee qof kasta oo hadlaaba uu u qirayo ilaahay subxaanahu watacaalaa inuu ku abaalmariyo. waynu ognahay meesha aynu marayno, waynu ognahay xaaladeenu sida ay tahay. dardaaran dhinac walba abuu ka tegay suudaan maxaan ku dhahdaa ninka laydhaha draawi, hadday diin tahay, hadday midnimo tahay, hadday wadajir tahay, hadday qabyaalo tahay, hadday xun tahay, hadday xas dhinac alla dhinac uusan ka hadlina ma jirto. intiina iyo inta naga dambaysa waxaan talada usoo jeedinaa keliya wax isaga waxuu ah ilaahay jannada isaga ka waraabiyo. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. هون حريستو مرحوم كائن دعادي سيسوون نمي إلهي نحريست جنة فردوسا كورابيو إلهي هوا قبلو مسلمين تايدات كدامان سوماليات أشانت سوماليات ودعاين إلهي هوا قبلو إننا قنا إن شاء الله مركي تينا نقطو إلهي خاتمو دا خيره نبو ختمو. كل شيء هالك إلا وجهه baa ilaahay yiri subxaana watacaala. qof walba waa dhimanayaa ilaahay subxaana watacaala hanahay. ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto jannadiisana ha geliyo. allaha u naxariistee marxuum abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi waxa ay shacabka soomaaliyeed ku xasuusan doonaan kaydkii suugaanta, taariikhda iyo falsafadii jiritaanka ummadeed ee uu uga tegay, waxayna alla uga rajaynayaan inuu fadhigiisa ka yeelo jannatul firdowsa. cabdixakiin cabdi ismaaciil warbaahinta qaranka minnesota maraykanka.